السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان هو الدنيا 24 كسو دو هذا برنامج كالاتو وانا واحد لدونا حالة ديه قدن بيه ودن كيثوبيا وحان سيقارة برنامج كان ديرا دوغو سارينا أريمها لحريرا دينا عد دبلماسية دا إيو حالة دها كالدوانا كسو كورداي دينا عودن كيثوبيا إيا حيسا دها كالوسا وحاك لاتو وان هل كان إذن كسو قدبين دونا حزبية دا معارض كي ودن كيثوبيا إيا قودهان جبه دها كالدوان إيا ودن كاسي إثوبيا oo iyagana ka hadlay xaaladda guud ee waddanka Ethiopia jabhada oola oo loo yaqaan Oromo Liberation Army oo u sheegtay inay u dagaalanto arimaha deegaanada oromada iyo madaxbanaanidooda ayaa iyaguna lagu soo waramayaa in ay xasuuq ka geysteen qaar ka mid ah gobolada deegaanka oromada oo dad boqolaal ah halkaas ku laayeen wararkaasi iyo kuwa kale oo ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa hadii uu guul la saamaxo kulankii golaha amaanka wixii ka soo baxay iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo sidoo kale xogayaha guud ee jamciyada qurumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres oo isaguna xaaladda guud ee waddanka Ethiopia ka hadlay qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo dunida 24 ka daawan doontaan daqadaha meel walba aad joogtaan iyo si kasto aad noola socotaanba aan ku bilownay dawladda federaalka Ethiopia dadaaladeeda diblomaasiyadeed waa sii socda waxayna doonayaan inay xal u helaan xasaradaha waddankooda ka jira way doonayaan inay helaan cid ku taageerta waxaa jiray golaha amaanka kulan ay ka yeesheen arimaha la xiriira xaaladda waddanka Ethiopia kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay ba la naawulayay wadamadu markii ay xalayto kulankooda halkaasii ku falanqeynayeen siyaabo kala duwan ayaa xaaladda waddanka Ethiopia uga hadlay warbixinno kala duwan ayaa laga dhageystay mas-uuliyiinta iyo waliba wadamada kala duwan waxayna guud ahaan ka hadleen xaaladda guud markii la fiiriyey dhinacyadani waxaad moodaa inay soo baxday dadaalladii kala duwanaa ee dawladda federaalka Ethiopia ay maalmihii la soo dhaafay bixinaysay iyo sidoo kale xulufadooda ay ayaantanba ku dadaalaysay waxaana si weyn u taageeray wadamada Hindiya Ruushka iyo Shiinaha iyo kuwa kale oo golaha amaanka ka dhex taageeray xaaladda waddanka Ethiopia waxayna sheegeen inay muhiim tahay in Ethiopia madax banaanideeda laga shaqeeyo aanan lagu faragelinin dagaalada halkaas ka socda iyo xaaladda waddankooda taasi oo ay sheegeen inay caqabad ku noqonayso waddankaasi Ethiopia marna ayna suurtagal noqon doon wadamadani waxaa ka dhex guuxayay arintii dad badaniba ay filayeen ee la xiriirtay in dagaalka markii la fiiriyo Ethiopia ay dhinaca diblomaasiyadda ugu jirtay ay jiraan wadamo si weyn uga taageeraya oo ka mid yahay waddanka Ruushka uu ka mid yahay waddanka Shiinaha Hindiya iyo wadamo kale oo waxaad moodaa inay soo kordhayso taageerada Ethiopia ee la xiriirta wadamada caalamka waana guul weyn oo dhinacaasi marka la fiiriyo diblomaasiyadda uga soo hoyatay iyada oo la og yahay inay jiraan wadamo kale oo iyaguna xiriir la leh arrimahan la xiriira wqooyiga waddanka Ethiopia iyo guud ahaan xaaladan hadda ka taagan waddanka Ethiopia arintan oo la filayay in golaha amaanku ay canaan ugu qabeeyaan waddanka Ethiopia iyo xukuumadiisa ma aysan dhicin inkastoo dowladaha kale oo ay ka hadleen oo ay jiraan dowlado si kulul uga hadlay arinta la xiriirto Mareykanku ka mid yahay midowga Yurub qaarkood oo iyaguna arrimahan ka hadlay haddana wadamadaasi ayaa si weyn u taageeray dowladda federaalka Ethiopia sheegayna in ay qasab tahay madax banaanida Ethiopia in la ilaaliyo dhanka kale xogayaha guud ee jamciyada qurumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres waxa uu sheegay in ciidamada kala duwan iyo diyaar garowga ay dowladda federaalka Ethiopia ay ku jirto ay sii hurinayso dagaalada sokeeyaha ee ka taagan waddanka Ethiopia gabi ahaanba marka la fiiriyo waxa uu sheegay in colaadda gudaha Ethiopia kaaloosani ay halis ku tahay in ay kala daadiso ummadda isir ahaan kala duwan oo ka kooban 110 milyan oo ay adag tahay in ay isku mowqif qaataan nidaam federaalizm aan waha kaliya wixii isu keenay ee ay ku midaysnaayeen tiina hadii la waayo ay khatarteeda noqon doonto sida uu sheegay xogayaha Antonio Guterres waxa kale oo uu ka dhawaajiyay in mustaqbalka Ethiopia uu halis ku jiro waxa uuna ku booriyay dhinacyada dagaalada Ethiopia uu ku dhaxmiraya dirirta hadii ay noqon lahayd jabhadaha iyo hadii ay noqon lahayd dowladda federaalka ba in lagu soo dhawaado miiska wadahadalka oo xaaladani ay noqoto mid dhinacyadu ay ka wada midaysan yihiin
sidii dagaalka loo joojin lahaa miiska wada hadalkana la isugu yimaado. Lama oga arrintaasi sida ay uga dhabayn doonaan amaba ay u aqbali doonaan dhinacyada isku haya Ethiopia iyo dagaalada halkaasi ka taag. Maalmihii la soo dhaafayba waxaa soo kordhay hadallada la xiriira dagaalada dhinaca diblomaasiyadda iyo waqooyiga waddanka Ethiopia oo ay jiraan in ay ku soo kordhayeen rabshada la xiriira xaaladda guud. Wararka diblomaasiyadduna waa ay soo kordhayeen waddamo kala duwan ayaana sheegaya mar walba inay taageero u fidin doonaan kooxda TPLF si ay uga guuleysato ee dhinacyada kala duwan. Sidoo kaleeto gudaha waddanka Ethiopia colaaduhu waa ay sii hurayaan, meelo kala duwan ayayna dhibaatooyin sii gaarayaan. Xisbiyada mucaaradka ee waddanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Amxarada waxa ay maalmihii lasoo dhaafayba aada uga hadlayeen oromada, gaar ahaan ururka la yidhaahdo Oola oo unaagsheena dowladda federaalka Ethiopia u taqaana iyaguna Oola isu yaqaana magaca loo soo gaabiyo ah Oromo Liberation Army oo maalmihii lasoo dhaafay boqolaal qof la sheegay inay ku dileen gobollada ay deegaanadaasi wadaagaan xuduudaha iyo sidoo kale dad Amxaara oo deegaanka oromada gudihiisa deganay. Taasi waxay ahayd mid muddooyinkii u dambeeyeyba laga cabanhayay oo dadka badani ay dhahayeen war arrintaasi waa wax dhici kara. Madaxa xafiiska warfaafinta Oromiya ee Gatajo Balacha waxa uu ku sheegay arrintani in ay tahay mid aan jirin in xubno labada dhinacba la shaqeynayo oo maamulka ka mid a aysan jirin, inaysan jirin cid ku garabsiinaysa, laakiin nimankani ay yihiin niman horay dowladda federaalka Ethiopiaba ay meesha uga saartay dagaalkana ay sidaasi wadaan. Balacha waxa uu sheegay wax laysweydiiyo sababta loogu diyaar garoobi layahay waayaha badan ee dhibaatooyinka kala duwan ee goobaha ay ka geysanayeen xubnaha unaagsheeno. Waxa uuna sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay deegaanada oromada maalmihii lasoo dhaafay bay ka geysanayeen. Taasi ayuu sheegay inay muhiim tahay in wax laga qabto. Waxaa la qabaa aragtidaasi hoggaanka xisbiga OFC oo isaguna sheegay in loo baahan yahay Ethiopia si loo badbaadiyo ururadan iyo dhibaatooyinkan kala duwanna looga badbaado in midnimo la sameeyo, dhinacyaduna isu yimaadaan mucaarad iyo muxaafidba lagana wada hadlo badbaadinta Ethiopiada oo guud ama Ethiopia oo guud oo nabada. Ururada ka soo baxaya dhinacyada kala duwan waa ay soo kordhayeen deegaanka Anfarta. Waa kan idiin sheegnay inay urur kaga dhawaaqmeen. Sidoo kale tana kan oromada ururo kala duwan ayaa jira iyaguna weliba qaarkood sheegaa inay TPLF la midoobayeen. Deegaanka Amxarada sidaasi la mid a waxaa jira qowmiyado horey u malmalcunsanaa oo dhibaatooyin kala duwan iyo tacadiyo ka sheeganaya deegaanka Amxarada, iyaguna sheegay inay ku biirayaan kooxda TPLF, inkastoo markii la fiiriyo guud ahaan aysan ahayn dad aad u sii tabar badan oo wax badan ka bedeli kara xaaladda guud ee waddanka Ethiopia ama TPLF xitaa ku biirin kara. Sidoo kaleeto wararka ee deegaanka Gambela, Bishaangul Gumuz iyadana iyo deegaano kaletaba caqabadahaasi waa laga soo sheegayaa. Kooxda TPLF waa ku faraxsan tahay iyadu sida ay sheegtay ururadaasi kala duwan ee Ethiopia dhibaatooyinka kala duwan ama maamulka ku noqon doona ee meelaha kala duwan laga soo sheegayo, laakiin tani waa xaalad adag mid u keenaysa xasarada ka taagan waddanka Ethiopia oo aan la garanaynin goorta uu xalkeedu iman doono. Dhinacyaduna aada moodo inay marba marka ka dambeysa xaaladda faraha kasii bixinayaan, waxaana hadda ee gebagaba ah amaba soo dhammaaday baaqyadii kala duwana iyo tallaabooyinkii iyo hadalladii talabixinta ahaa ee beesha caalamka ka imanayay iyo guud ahaan wadamada caalamka iyo hay-adda jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa. Intaba tan iyo kulanti dambe waa Baahda Dunida 24 idin.